shirkad ka mid a shirkadaha bogsyada bixiya shan kun oo t v ayaa markaasi iyadu ku heli kareysaa qiimo jabanoo sanadkiio dhana sidoo kale shirkada iphonada keenta ezack smartphones waxay idin balan qaadaysa in abaalmarino idin siin doonto weliba xitaa iphone fifteen iyadoo barnaamijyo kala duwano baktiye nasiib ama markaa barnaamijyo siaas idin qaban doonta aanu ku bilowno nadiga kubada cagta manchester united laacibkeeda ninka lagu magacaabo antony ورك اللي كهله يقسو يوحي تلمام يعني anthony inadi kubada cagta manchester united laga ciqaabi karo sida kalmadu macno u leedahay xogahii ugu danbeee waxay tilmaamayaan gabar saxiibo lahayd oo lagu magacaabo gabriela calvin inay isku dhaceen isla markaana gabadha saxiibada uu jirdilay ama garaacay marka boolisbadont armachester united sidoo kalei manchester nted ya ku jira waaalagu leeyahay waraan u qurux badnen ba usoo yeeraa kooxda shayaaiin xumur ogwaay tilmaamayan manchester united in wiilka lagu magacaabo sofyano murabit ay adag tahay inay soo qaadato warbaiweqoausheegsa kooxdu caqabad inay kala kulmayso financial fair lay taasoo markaas si, caabamaraadhibate kooxd xogihii ugu dambeyey waay tilmaamayaan nin adigakubadacat mnchester nited mushkiladeedu ay tahay marka laego qadka dhexe waliba bedel a ubaahantah laakin ilaa hada muuqan maraa si. wan arki doonaa

waxay dalbatay borto in la bixiya qiimaha madaxiisa dul saaran otavio waana ay bixiyeen markaasi nadiga alnasri waxay ku dhawaaqday wiilka lagu magacaabo demiral in safka kooxda kubadda cagta ay markaasi atlanta d isago kasoo dhammaaday alahli bu isago ku biiraya markaa rasmiyan waana lagu dhawaaqay saxiixaasi marka nadiib kubeda cagta manchester united wiilka hag mahari maguire laguma dhawaaqin inu isagu markaas si u noqonayo la hada iyadoo sidaasa taay nai kubeda at manchester united maanta leiskeeda kuma jirin xitaa kursiga keytka maanta ma uusan fadiin kulamadii la ciyaare markaa adi kubeda ata brshbon waa sidookale kudhowda arka usaarantahay ninka lagu magacaabo

waa burburay heshiiskii uu ku aadi lahaa markaasi adiga nwthenam forest arsenal dhib ba haysta markaasi dabcan abdatekii ugu dambeeyey sheekooyin fara badan baa marka laga qoray weliba xitaa la tilmaamayey randal colemane b s g buu ku beiri doonaa sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan haddii aan usoo noqono kooxda kubadda cagtaa ee liverpool warban kaga haya xogahii ugu dambeeya liverpool waxay tilmaamaysaa maanta inay guuleysteen guushii ugu horeysa ee garoonka amvid o ku gaarayaan waana muhiim habeen salaac si gooshi uu soo taabtay sidoo kale xidigo kala duwan e u dhaliyeenoo joto uu kamid yahay kamid yahay lois dias yacni saddexda xidig ee weerarka ye safka kuwaad kooxda kubadda cagtahay markaasi liverpool way wada dhaawacmeen macnaha waxay tahay inuu ka dhaawacmay arnold uu kaa dhaawacmay dias uu kaa dhaawacmay markaasi xidigo kale oo muhiima mr bada sidoo kale kulanka soo aadn waxaa maqnaan doona maglester isagu markaadha caan aa afwan idig dhawama waa d iyo waliba arnod marka mlster caaan waay lakin idigaa kale goolbay dhaliyeen markaas haddii aanu egno kulanka markal oxda kubada cat ee liverpool lama filan bay ku noqotay fikirka kooxda kubada cagta ee bortmoth fikirka burthmoth wuxuu ah mid cada midakood waay isku dayeen inay presson sameeyaan ay ku cadaadiyaan taas ay ku guuleysteen marka laego daiqadii ugu hore aaa arkeysa in lagu dhibaatayey liverpool kubadaha dhaadheer daiiad contny cosi socota kubad dheer oo lasoo qaaday ayaa xidiga markaas qadka dhe kubad ku taabanaya liverpool waa laga qa waaga hali nasiib wanaag liverpool offside bay kubadaasi ka noqotay markaa wax yar kadib

waaad arkaysaa ninkii ahaa gola isagu dhaliyay ninkii cajiibka adaro sameeyey markaa wiilka lagu magacaabo diaz isaguna ma xuma aab qrux badan bay ahayd kubadaas inta lst ayuu s qr ba dhaliay adi w gool kulaad lagu galay ninkii markaasi ahaa bezl waxaa dhaliya alx markaas hadana diego jot ayaa dhamaystiray wti lverpool iyagoo casaan qaatay gool farqi iyago leeyihiin liverpool maxaa ahaa farqiga mataqaanaa ma dooranin inay kubadda gadaal u noqdaan ma dhihin gadaal baan u noqonaynaa oo soon marka difaacanaynaa waxay ka dhigteen fikerka wanaagsan ee difaacashada waxay tahay weerarka marka ha ma rabta inaad difaacato isaga weerar qofka saas bay samaya weearta lakin haday gadaal u noqon lahaayeen waa laga keeni laaa iyagaa difaacday rsing markaas kooxda kubada cagta marka ay sameeyeen weliba weerar xoogan bay ku qaadeen marka casaanka ay qaateen liverpool kadib casaanku sax bua sababto lugtiisuwmarkaa saraba u qaadantay mrka markii isagu takala kuqabanay r ama u saaray mark inu xooganeen ba laga yaab kubad isag lakiin sharci ahaan qaanuunkaaaas dhigaya markaasi أدان كهذا الله كحدا كبدا عقدة مانشستر يونايتد يولي بكحدا كبدا عقدة إيه توتنهام إسبريس نو حد داون إيه سن عشر كيا مش كذي هيد حالي مع دي أيه النقطي سد كلمة دو معنا ولا ضاي معناه نبجري ومركزي نكتي سو بخيل هيد هرنا ونقول شيء كي ولا جاها نكتي سو هذا اللي يجري حالي ما قبل أسي مركز أي وصل ما aada bay bakiil bay ahayd waa gacan adkayd saliidda markay ugu darayso cuntada way ku yarayn jirtay marka maalin maalmaha kamia buu la fariistay markaasuu yii wa hadii lagu yareeyo in badan baad nolaalesa imri dheeri baa laga helaya wayaab sidaas markaasay saliidda ugu ronaatay markaa maalintii dambe muddo markii ay socot sheeka waba isbadal aragtamarkaas dib ugu noqota sheea markaa cunto aleela ay ugeysa saliida ay ku yaraysay marka markaasu inta markiiu dhadhami cuntadii wuxuu ku yidhi alalh xaliimo cadadeediibay unoqotay marka waxaan leenahay united cadadeedii bay u noqotay sida kelmadu macne u leedahay dhegta ayaa lagu dhufanayaa waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay ee kuwa bigsigiska gaar ahaan waxaan ka hadlayaa arsenal chelsea waliba kooxda kubadda cagta e manchester city united tii ugu horeysay dhinaceeda dhulka la dhigaa sababtoo liverpool midna waa badisay midna barbaro city na iyada waa sugaynaaba sidoo kale waxaad ogtihiin in kulankeedii horena iyagu ay soo badiyeen city halka arsenal iyaguna ay soo guuleysteen halka wax badan la sugayo markaasi toddobaadkan hambalyo kooxda kubadda cagta speris habeen qurux badan oo weyn ayay qaadanayaan sida kelmad u macne uleedahay habeen ay fashilmeen manduumadii iyo nidaamkii odaygii eregtanhaag ahaa ayaanu daawanay isla markaanu aragnay wax badan baan shariixi doonaa asbaabihii keenay iyo weliba fashilka kuwan united sanad kasta والله إيمانيا هريال باب الله بانيا وحنولا إنها يكون ملل بأو سعودان هريال بكوكولي سربان خدنا وحدار كيسا حالي مع ذي دي بأو نقاطي أو ويفشل ميان مروال با طبعا نديكو بدأ عقته يونايتد وحي مرتئو نقاطي قرون كوضكو بدأ عقته توتنام إيس بيريس توتنام استوديوم وحدار عاكتة vacario ayaa goosha ugu jira kuwan christan romero iyo waliba vandiven lagu daray odego iyo waliba pedrobolo babaser iyo waliba basuma ayuu isagu ciyaarayay sidoo kale clovski waliba james madison ka werahan gadaashiisa realson afa hore ku tuurtay garabka badxdan wuxuu saartay alcaptan son hong min ima qadka dhexe markaad ka hadleysay koda kubada cagta ee markaasi manchester united waxaad arkeysaa in qadkeeda dhexe in badan in badan in badan uu dhaciif yahay marka la ego isla ciyaarista kazamero iyo maiso mount mida kowaad waxay dilaysaa mount tan labaad

islamarkaana kooxdu waxay ahayd midnashaad iyo firfircooni lahayd dibilde abkay noqon lahayd bartamaha garoonka ay keenaan katarrabay keeneen tusaale soddonki daiq ila afartanki ugu horeeyey waxaad arkeyseen kooxdakubadacattd o iyadu heshay koob iyo toban taarget markaasi of taarget ha aadeen ama koob iyo toban shuud ay iskudaynmr ama fursadood markaa halkan waxaad ka dareemaysaa kooxda jaanisay inay abuureysay fursado iyagua helayeen laakiin mushkiladooduahayd mida koowaad in xidiguhu ay degdegayeen amaba xitaa sidii la rabey san uga faaidaysan fursaduhu ama xidiguhu macalinka marba hadii janiska ku abuuray fursadihiina ay idige waxaad arki kartaa in fursado badan ay gaareen garnaaj oo kale rashod oo kale mid kasta wuxuu rabaa keligii isagu inuu socdo keligii inuu markaa daangeysto waana waxaan soconay sida kelmadu macan uleedahay daba adigo kubadacacta united qaybtii dambe bilowgii hore afartansoddon shan daqe oo kale waa fiicnayd laakiin waxai ka dambeeyey tottenham waxay ku soo gashay si xoogan waxaana ay bilowday inay ka wanaagsanaato waa sax kubaddaishada kooxda kubadda cacta united in lagaga fiicnaa marka la ego tusaale waxaad garan karaysaa in

awood in uu ka soo saaro kooxdiisa bartamaha garoonka keene isla markaana kooxda uu xambaaro sida kelmadu macna u leedahay oo waxaan ka hadlayna markaasi togtenham speris cajiib bay ahayd fashil bay ku noqotay m united maanta marka la eego kulankan haddaba iska hilmaama inaad isla ciyaar siisaan dabcankaas dameero

الاستاذ جوكتان سلام.